goobtan oo hadda ah warbiyood ay ka cabaan dadka iyo xoolaha kuna taala duleedka xaafadda buulow ee magaalada xudur waxaa qoditaankeeda la bilaabay kii dhulka warta ay ku taallo waxay dadka taariikhda halkan haya ay sheegayaan inuu lahaa askari yemeni ah oo talyaaniga la socday isaga ayaa ku deeqay in warbiyood noqoto oo dadka iyo xoolaha ay ka cabaan laakiin inta aysan war noqon waxaa halkan laga qodi jiray ciidda guryaha lagu dhiso kadib war ayay isu baddashay sida uu sheegayo waay joog isxaaq humow aadan daarow oo sano jir ah oo yaraantiisii ilaa hadda xoolo ka waraabista halkan rtinogaagaalkii etobiya somaandhahmadilaha kubahi askarti gabalkan hadegdihrtiodmeedhojian

haddaba kumuu ahaa saalax xabiibka wartan loogu magacdaray waxaa ka sheekaynaya cali buule batayow oo todobtodobaatan sana jir ah isla markaana bayr weyn oo warta agteeda ku lahaa saalax xabiib mararka qaar wax ka soo guran jiray

qayb dhexe oo wartan ah waa halis oo mool ah waxaa ku dhintay caruur iyo dad waaweyn oo dabaalanayay waa kan mar kale cali buule batayow oo marka dhimashada halkan ku badatay isaga ka haray damaashaadka iyo weliba dabaalitaanka wartan yaraantiisii

weli goobtan waa warbiyood dadka iyo xoolaha fa'iido ay ku qabaan sidoo kale waa meel laga qodayo ciidda guryah laga dhisto xudur marka la joogo waa meel taariikhle wartan jimcaha iyo xilliyada galbihii ah waa lagu dalxiis iyo damaashaa taga muxdin xusne ioxudur bakool